kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal ku soo dhawaada barnaamijka xog iyo xaqiiqo barnaamijka qodobada aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka falastiiniyiinta iyo yuhuudda yuhuudda oo duqeymo culusaaka ka furisay ghaza iyo wararkii ugu dambeeyey gantaalada xamaas ay ku garaacday deegaanada yuhuudda macluumaadka la xiriira khasaaraha arrimahaasi ka dhashay iyo weeraradii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa waxaa kaloon eegi doonaa maxay tahay sababta shucaaca loogu furay khariirada google ee ghaza xogihii ugu dambeeyey ee arrintaasi ayaan iyadana idinla wadaagaynaa saaxiibayaal taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha May sanadka 2022-ka u diyaar garooba barnaamijkaasi oo faahfaahsan aynu ku bilowno sarkaal sare oo ka tirsan kooxda xamaas ayaa sheegay inuu rajaynayo in israa'iil iyo xoogga ghaza ay gaari doonaan xabajoojin maalin ama labo maalin gudahood xilli weerarada ay weli sii socdaan balse ra'iisul wasaaraha yuhuudda netanyahu ayaa arbacadii sheegay inay ka go'an tahay in weerarka uu sii socdo ilaa xasiloonida iyo ammaanka dib looga soo celinayo muwaadiniinta israa'iil in ka badan 100 duqeymo cirkaha ayay saaka aruurtii diyaaradaha yuhuudda ka geysteen degmooyinka ku yaalla ama dhismooyin ku yaalla ghaza xoogga falastiiniyiinta ayaa ku jawaabay gantaalo ay ku rideen gudaha yuhuudda dagaalka ghaza ayaa bilowday kadib toddobaadyo ay sii xoogaysatay xiisadda israa'iil iyo falastiiniyiinta u dhexaysay ee ka taagan bariga qudus taas oo sababtay heer ay labada dhinac ku dagaalamaan goob ay muslimiinta iyo yuhuudduba u aqoonsan yihiin inay barakaysan tahay xamaas oo maamusha ghaza ayaa bilowday in ay ganto gantaalo kadib markii ay israa'iil uga degtay inay aaggaasi isaga baxaan taas oo horseeday duqeymo dhanka cirkaha oo aargoosi ah ugu yaraan 227 qof oo ay ku jiraan in ka badan 100 haween iyo caruur isugu jira ayaa ilaa hadda lagu dilay ghaza sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka halkaasi israa'iil ayaa sheegtay in ugu yaraan 150 dagaalyahanaha ay ku jiraan kuwa lagu dilay ghaza xamaas ma aysan bixin xog ku saabsan tirada askarta ku dhimatay dagaalka gudaha yuhuudda ilaa 210 qof oo ay ku jiraan laba caruur ah ayaa lagu dilay sida ay sheegtay waaxda caafimaadka yuhuudda ayaa sheegtay in ilaa 4,000 oo gantaalo ah ay xoogga ku sugan ghaza ku soo tuureen gudaha yuhuudda waxaan u malaynayaa in dadaalada socda ee la xiriira xabajoojinta ay guulaysan doonaan muuse abu marzuug ayaa sidaasi u sheegay telefishinka almayaadiin ee lubnaan laga leeyahay waxaan filayaa in xabajoojin lagu gaari doono maalin ama laba maalin gudahood xabajoojintuna waxaa lagu salayn doonaa heshiis labada dhinac ah hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu sii xoogaysanayo cadaadiska beesha caalamka ee lagu saarayo israa'iil iyo xoogga falastiiniyiinta inay soo afjaraan dagaalka u dhexeeya labada dhinac ila dhanka ammaankaha oo masar aha ayaa wakaaladda wararka ee reuters u sheegay in labada dhinac ay isku raaceen xabajoojin kadib garab ay ka heleen dhexdhexaadiyaasha balse wada xaajoojyada ayaa weli socda shalay madaxweynaha maraykanka ayaa wadahadalkii afraad ee dhanka taleefanka la yeeshay netanyahu ra'iisul wasaaraha yuhuudda tan iyo intii uu dagaalku bilowday war saxaafeed uu soo saaray aqalka cad ayaa lagu yidhi madaxweynaha wuxuu ra'iisul wasaaraha u sheegay inuu rajaynayo in maanta la dejiyo xiisadda si loo gaaro xabajoojin isku dagii ugu dambeeyey ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee ku baaqaya xabajoojin kaas oo u bilaabay faransiiska ayaa guuldaraysay shalay markii maraykanka uu sheegay in laga yaabo in iskudagaasi uu wiiqo dadaalada dejinta xiisadda dagaalkii xalay waxa uu muujinayaa inaysan jirin rajo badan oo laga qabo inuu joogsan doono dagaalka israa'iil ayaa saaka aroortii duqeymo xiriiraha oo dhanka cirkaha ka fulisay ghaza kuwaasi oo burburiyey laba guri waaxaha caafimaadka ayaa sheegay in 4 qof ay ku dhaawacmeen duqeymaha ka dhacay magaalada khan yunis israa'iil ayaa sheegtay inay beegsatay goobaha laga gano gantaalada iyo xeryaha difaaca cirka ee ay leeyihiin xamaas dhawaqa gantaalada ayaa laga maqli karay magaalada beershiiba ee yuhuudda iyo deegaanada ku dhow xadka ghaza iyadoo xoogga ghaza ay ku tuureen gantaalo wax khasaaraha ilaa iyo hadda lama soo sheegin haatanna saaxiibayaal ku soo dhawaada xog aan ku eegayno maxay tahay sababta shucaaca loogu furay khariirada ghaza ee google waa arrin ay inta badan soo hadal qaadeen cilmi baarayaasha oo adeegsanaya ila wareedyo madax bannaan iyo macluumaadyada kale ee ay ka mid tahay macluumaadka khariirada adduunka si loo ogaado goobaha ay duqeymaha ka dhacayaan iyo sidoo kale khasaaraha ka dhasha colaadda arrinta dhabta ah waxa ay tahay in yuhuudda iyo falastiin ay ka soo muuqdaan khariirada google balse muuqaal ahaan tayada sawirada satelaydka ma wanaagsano iyadoo muuqaalo tayale laga heli karo shirkadaha satelaydka marka aad khariiradda eegaysid waxa adag in aad aragto baabuurta yaalla wadooyinka marinka ghaza marka loo barbardhigo caasimadda kuuriyada waqooyi ee pyongyang oo ah meel ay adag tahay in la ogaado
waxaad khariirada Google ka dhaxarki kartaa baabuurta wadooyinka yaala iyo xitaa dadka. Waxay kaalin weyn ka qaataan in laga soo warramo goobaha ay colaadaha ka taagan yihiin ee aan marar badan la tagi karin sababo la xiriira walaaca ah in helitaanka macluumaadka ay halis gelin karaan amniga. Dagaalkii ugu dambeeyay ee Yuhuudda iyo Falastiin, baarayaasha waxa ay isku dayeen in ay xaqiijiyaan goobaha rasmiga ah ee ay gantaaladu ku dhaceen ama halka la bartilmaameysanayo dhismooyin ku yaala Gaza iyo Yuhuudda iyadoo la adeegsanayo sateliidka. Balse sawirradii ugu dambeeyay ee laga soo qaaday Gaza ayaa u muuqday kuwa shucaac lagu furay. Shirkadda Google waxa ay sheegtay in hadafkeeda uu yahay in markasta ay cusboonaysiiso sawirrada meelaha ugu dadka badan adduunka, balse tallaabadan ma saameyn Gaza. Tan iyo sanadkii la soo dhaafay, dowladda Mareykanka waxay xayiraad ku soo rogtay adeegsiga sawirrada tayada leh, balse shirkadaha Mareykanka waxaa loo ogolaaday in ay u adeegsadaan arrimo ganacsi uun. Waxaa sanadkii 1997 la meel mariyay xeerka KBA si wax looga qabto walaaca dhanka amniga ee ay muujisay Yuhuudda. Wuxuu xeerkan ku wajahnaa Israa'iil oo keliya, waxaana loo adeegsaday in xayiraad lagu soo rogay sawirrada laga soo qaado dhulka Falastiiniyiinta. Xeerkan ayaa xayiraad ku soo rogaya in laga soo qaado sawirrada tayada leh. Si kastaba, sida shirkadda laga leeyahay Faransiiska Airbus, waxa ay awooddaa inay faafiso sawirrada laga soo qaado gobolkan ee tayada wanaagsan leh. Mareykanka wuxuu la kulmayaa cadaadis ah in xayiraadaasi uu qaado. Bishii Luulyo sanadkii 2020 waxaa meesha laga saaray xeerka KBA. Haatan Mareykanka wuxuu shirkadihiisa u ogolaanayaa inay soo qaadaan sawirro tayo leh oo ku saabsan gobolka si loo arko agabka ama dadka ka soo dhex muuqanaya sawirka. BBC-da waxa ay la hadashay shirkadaha Google iyo Apple, kuwaasi oo bixiya adeegyo qaabilsan sawirrada satelliitka. Shirkadda Apple waxa ay sheegtay in dhowaan ay khariirada Gaza ay ka dhigi doonto mid si wanaagsan loo arki karo. Google waxa ay dhankeeda sheegtay in sawirrada Gaza ay ka heshay ilo kala duwan, isla markaana ay ka baaraantagaysa sidii ay uga dhigi lahayd kuwa tayooda ay sarreyso marka uu qorshuhu diyaar noqdo, balse hadda uusan qorshuhu ugu jirin in sawirrada tayada leh ee marka Gaza ay baahiso. Shirkadaha qaabilsan khariirada sida Google Earth iyo Apple Maps waxa ay ku tiirsan yihiin shirkadaha qaabilsan sateliidka ee bixiya sawirrada. Meksa iyo waliba Planet Labs oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ayaa haatan ku guda jira sidii ay u soo bandhigi lahaayeen sawirro tayadoodu ay wanaagsan tahay oo laga soo qaaday marinka Gaza iyo Yuhuudda. Baarayaasha ka tirsan ila wareediyada madaxa banaan ayaa sheegaya in si wanaagsan ay ugu tiirsan yihiin adeegyada bilaashka ah ee qaabilsan khariirada, balse aysan heli karin muuqaalada tayada leh ee laga soo qaaday Gaza. Sawirrada lagu soo qaado satelliitka ayaa waxaa loo adeegsadaa dhowr siyaabood, waxaana ka mid ah in lagula socdo dhaqdhaqaaqa xaalufinta deegaanka iyo dabka ka kaca keymaha iyo sidoo kale baaritaanada ku aadan tacadiyada xuquuqda aadanaha. Cilmi baarayaasha ka tirsan hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa 2017 iskaashi la sameysay shirkadda satelliitka ee Planet Labs si loo ogaado xasuuqii militariga Myanmar ay ku hayeen muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya. Sawirrada waxa ay horseedeen khasaaraha soo gaaray in ka badan 200 oo guri oo ku yaala Myanmar kadib markii ay isbarbardhig ku sameeyeen sawirrada satelliitka iyo sawirradii hore ee laga soo qaaday deegaanka. Cadeymahan waxa ay u muuqdeen in ay xaqiijinayaan arinta ay ku andacoonayeen qoomiyadda Rohingya ee ah in dhulkooda ay ka soo qaxeen kadib markii militariga ay bartilmaameysadeen guryahooda. Sawirrada satelliitka waxay sidoo kale kaalin weyn ka qaateen in la ogaado waxa ka socday gobolka Xinjiang ee dalka Shiinaha, gaar ahaan xarumaha dhaqan celinta ee lagu hayo bulshada Uyghurka. Kadib muddo ka badan 70 sano markii lagu dhawaaqay dal ay Yuhuuddu leedahay, waxaa weli aan laga heshin xuduudihiisa rasmiga ah. Dagaal heshiisyo iyo qabsasho ayaa horseeday in si weyn ay isu beddesho khariirada Israa'iil. Dhulka laga dhigay Yuhuudda ayaa qarniyo badan waxa uu ka tirsanaa deegaanadii ay ka tirin jirtay boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Kadib dagaalkii koobaad ee dunida iyo burburkii Cusmaaniyiinta, dhulka Falastiin ee dhaca galbeedka wabiga Urdun, sidoo kalena loo yaqaano dhulka Israa'iil, ayaa dalalkii ku guuleystay dagaalka waxa ay ku wareejiyeen Britain. Heshiiska ayaa waxaa ka mid ahaa in Britain ay Falastiin ka hirgeliso dal ay leeyihiin Yuhuudda. Waa haddii aanay tallaabadaasi dhibaato ku keenin xuquuqda madaniga ah iyo tan diimeed ee dadka Yuhuudda aan ahayn. Kacdoonkii wadaniyadda carabta ee Falastiin iyo weliba kororkii tirada Yuhuuddii dhulkaasi ku nooleyd, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii uu soo baxay nidaamkii Naasiga ee 1970-yadii, ayaa waxaa sare ay u qaadeen rabshadaha u dhexeeya labadaasi qoomiyadood. Britain ayaa wax ka qabashada dhibaatada halkaasi ka dhalatay ku wareejisay qaramada midoobay, waxaana 1947 ay soo jeedisay in Falastiin loo kala qaybiya laba dal, mid Yuhuuddu leedahay iyo mid carabtu leedahay.
halka Qudus iyo Beyt al-Laham ay noqonayaan caasimad caalami ah. Qorshahaasi waxa ogolaaday Yuhuudda Falastiin, waxa sadiiday hoggaamiyasha Carabta. Hoggaankii Yuhuudda Falastiin ayaa 14kii May 1948 waxa ay ku dhawaaqeen jiritaanka dal Israa'il iyagoo aan shaacin xuduudahooda. Maalintii xigtay waxa Israa'il soo weeraray ciidamada 5 dal oo Carabaha, waxaana sidaa ku bilowday dagaalkii xornimadoonka ee Israa'il. Dagaalka ayaa joogsaday 1949 kadib xabad joojina isxigay, waxaana sidaasi ku sameysmay furimaha ay Israa'il la leedahay dalalka deriska la aha. Xuduudda Mareykanka Gaza oo ay haysatay Masar, Bariga Qudus iyo Daanta Galbeed oo ay haysatay Urdun. Dalalka Carabta ee gobolka ayaa diiday inay aqoonsadaan Israa'il, taasi oo ka dhigtay xuduudaha kuwa aan laga heshiin. Dagaalkii 6 maalmood ee Israa'il ay 1967 la gashay wadamada Carabta ayaa si weyn u bedelay dhulka ay ka taliso. Waxa ay qabsatay jasiirada lamooda Sinai, Mareykanka Gaza, Bariga Qudus iyo inta badan buuraha Golan Heights ee Suuriya. Sidaa waxaa ku saddexlaamay dhulka ay Israa'il ka taliso. Israa'il ayaa si buuxda ula wareegtay buuraha Golan Heights iyo Bariga Qudus oo ay sheegtay in magaaladaasi gabi ahaanba ay u tahay caasimadeeda. Beesha caalamka ayaan aqoonsan go'aannadaasi. Hase yeeshee, maamulkii Trump ayaa noqday kii ugu horreeyay ee Israa'il u aqoonsada labada deegaan. Fikir ahaan, caalamka waxa uu si weyn ugu arkaa Bariga Qudus iyo buuraha Golan deegaana la haysto. Mid ka mid ah xuduudaha dhulka Israa'il ayaa si rasmi ah loo aqoonsaday 1979 markii ay Masar noqotay dalkii ugu horreeyay ee Carabaha ee aqoonsaday dalka Yuhuudda. Heshiiska ayaa dhigayay in Israa'il ay ciidamadeeda iyo dadka ay dejisay kala baxdo Sinai. Hanaankaasi oo la dhammaystiray 1982, Mareykanka Gaza, Bariga Qudus iyo buuraha Golan Heights ayaa weli ahaa kuwa aan la aqoonsan xuduudda Israa'il. Sanadkii 1994, Urdun ayaa noqotay dalkii labaad ee Carabaha ee aqoonsada Israa'il, sidaasina waxaa rasmi ku noqday xuduudda ay wadaagaan. Inkastoo aanay weli heshiis gaarin Israa'il iyo Lebanon, ayaa haddana xariiqii 1949 waxa uu noqday xuduudda waqooyi ee Israa'il, halka aanay weli xariiqii xuduudda kale heshiin Suuriya. Sidoo kale, Israa'il ayaa xuduud la leh Gaza tan iyo markii ay deegaankaasi kala soo baxday ciidamadeeda 2005. Hase yeeshee, qaramada midoobay ayaa Gaza iyo Daanta Galbeed u aqoonsan dhul qura oo la haysto. Sidaa awgeed, weli lama go'aamin xuduudda rasmiga ah. Wadahadallo sanado badan soo jeetamaya oo go'aan looga gaari lahaa qadiyada Daanta Galbeed, Gaza iyo Bariga Qudus ayaysan weli wax horumar ah ka sameyn Israa'il iyo Falastiiniyiinta.